ergo labo waa maanta awala oo ka hadlaysa mustaqbalka Soomaaliya sida uu noqon doono waxaan maansadaan hal abuurkeeda leh anigu ah Dr. Moolid Ahmed Hassan Abwaan Boqraawi daawo shawaan sodonkii in dhaafay sooyaal aan ku asteenay ubadkii dhashayow ama kaag adag weeyo adni eebay yaqaano ashahaada qiraayo idilkood muslimiina ee nin islaanima sheegto aalad uu qarxinayo ummadii ku xasuuqa ama arrinkii cakirnaaye odayaal lagu laaye uurka hooyo la dooxiyo ilma aan lagu dhaafin arladaynu lahayn intii aan ku arkaynay ololkii ka shidnaaye ama ka galahaa aqligii damillaa aan ka weynay Soomaali abwaan aan maqalno idilkeen afirkiisi iyo isimkiis barano gaari aan u naqaanba aafada ka awaalo aqilkii bariga wixii uu arki waayey ilaah baa u bidhaansho kana sheegay afkiisa aayuhu suu noqon doono inkastoo xilliga iyo eega la joogo amintii u dhaxaysay aadan uga yigeena ibtiladii laga oogay in mudaa in haysay uu la yaabay adduunku anna maanta oraahda eega aan tirin doona ama maanse awaalka afka aan marin doona ila eega salkeeda halka ay ku aroorto yaasiinow indhahaygu iftiin bay arkayaanoo ilaysiiyo nuur baa iman doona dhulkeenno samirkii umadeennaan imtixaan kaga baasno nasriga soo ordayay dadku aysan ogeyn iigu yeergadigood arrinka ha maqlaane ayaan baa iman doonta odayaasha qabiilkee u adeega qabyaalad ama intuu nacay eebee beenka sheegay islaamka ama siyaasigii axmaqoobee arxan laawan noqday kala ooday dadkeenna haaraankii ku adeegtiyo cadow aan ka adkaano ayaan baa iman doonta isjijiidka dhexdeenna eebba uu naga saaro arladeennu hagaagto dunidaad aragteene albaabkii horumarkooda idilkoodba abbaaray annagoo ka wacnaano asaageennana dhaafno ayaan baa iman doonta amni aad u hagaagsan iyo barwaaqo adduun ilaah uu ina siiyo aqoon maadi iyo diini idilkeen baranno aaladaynu samayno afrikaanku ha joogee yurubkiiyo ameerikii iyo eeshiyaanku la yaabo austareeliyaanka dhammaan ka adeega dhulkeenno uunka uuna ammaano eebba uuna jeclaado ayaan baa iman doonta macdantii arladeenna aan la soo bixi doonno admigiina yasaayay nafsi meel xun ku oodo akoonkeenna daryeelka ay ilquuda hayaanoo innagu aan u gargaarno intaasoo kunji baaran urfiyoobi haddaad aamiin aydu dhahdaan ilaah baana arkaayo qadimayna agtiisoo ajiib baa xigi doonee u adkaysta dhibkan anna maanse awaalka insha allah binillaahi kariim baan ku ekeeyey intaasi waxaa ku eg maansadii erga labo oo aan curiyey anigu waa Dr. Moolid Ahmed Hassan Abwaan Boqraawi si maanse awaalkaas uu ilaahay inoogu rumeeyo isla markaasna quruxdaas iyo wacyigaasi wanaagsan aanu u helno idinkuna aamiinta inagu kaba qof walbana gaarsiiya si uu maansadan u dhageysto insha allah bilaa kariim.